iyadoo maalintii shalay uu dalka si rasmiya uga bilowday ololaha xisbiyada qaranka Soomaaliland ugu tartamayaan madaxtinimada Soomaaliland ayaa waxaa maanta kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbi xaakimka kulmiya ee magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gabo isugu soo baxeen beerta xorriyadda ee magaaladaasi iyagoo ka hor intii aanay halkaasii soo gaarin shaaraciyada waaweyn ee magaaladaasi socod iyo weliba gaadiid ku soo maray iyagoo ku labisan astaanta muuqa dheer ee xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiya waxayna aakhirkii taageerayaashaasi isugu soo biyoshubteen kulankooda beerta xurriyadda ugu horeyna waxaa halkaasii hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax xildhibaano ka tirsan xisbigaasi iyo xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan kuwaasi oo bulshadii halkaasii isugu soo baxday u soo bandhigay waxqabadka xisbigoodu qabtay iyo ka uu iminka diyaar la yahay walaalayaal xisbiga kulmiye wuxuu caan ku yahay waxqabadka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 7 sano uu xilka hayay 19 sano ee ka horreeya aan la qaban ayaa xisbiga kulmiye ku tallaabsaday guud ahaan qaranka Soomaaliland gaar ahaanna gobolka Sanaag kulmiye waxaynu nahay xisbigii xisbiyada xisbi muxaafida baynu nahay xisbi dul badan baynu nahay cayida waxba kuma lihin shaqaaqada waxba kuma lihin waynu dul qaadanaynaa kulmiye innaga waxbu inoo qabtay qabyaalad ku dooran mayna waxqabad baynu ku doorananaa musharaxiin waa Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa inaynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee 7 qodob ka kooban 7 tiir ka kooban haddaan wax yar idinka sheego ka ugu muhiimsan waxa weeye ka arrimaha bulshada ka nabadgelyada garsoorka iyo cadaaladda waxaan u maleynayaa Muuse Biixi uma baahna maanta in la sharaxo waayo wuxuu yahayba waynu aragnay waa nin mujaahida waa nin soo shaqeeyey waa nin ruug caddaa ah si dardaarmaynaa inaynu nahay xisbigii xisbiyada ugu dacweynaa inaynu dulqaad muujino wax kastoo inala kulmo waxaynu isku ognahay inaynu samir iyo dulqaad muujino xisbigaanu insha allah biidnillaah wuu soo bixi doonaaye yaanu idin seegin yaa dhakhaatiirta waa wayn dhisay wadada Ceer Gabo waa garanaysaan tagtu inaama ima jirin tagtigu inaama ima jirin meel xidhan bay ahayd albaab xidhan isbitaalka waxaa ka mid a guud ahaan waxqabadka markaa xisbiga kulmiye uu ka hirgeliyey gobolka Sanaag iyo guud ahaan degmooyinka iyo xarumaha dalka oo dhan kulmiye wuxuu ku hogaaminayaa waxqabad la taaban karo kulmiye aynu nahay Muuse aynu nahay kaarka iyo codkii xisbigii aynu shalay dooranay baynu maantana rabnaa inaynu dib u doorano xisbiga walaalaheena ee inala tartamaya ee wadani in badan xisbiga kulmiye wuxuu ku duraa waa xisbi laba reera waa jaageen jeegaan baa heshiisay jeegaantu waxa weeye waa 7 kalar ma aha laba qola laba kalar maaha armaya taageerayaasha xisbiga kulmiye ee soo jireenka ahaa inaanay dhegaysanin durbaanada gaagaaban ee ay alla akhriyayo ee cimeelaha kale laga tumayo xisbigooda kuwaas ka istaan xisbiga wadani waxba oran mayne waa xisbi saddex jira weliba waxa barbaariyey kulmiya soo saaray oo xisbiyadii kale uga hiiriyey waa caasi waaliday weeye maanta hadduu nagayna shiido waa nin waalidkiisa caasiyey u dulqaata guddoomiyaha kambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi Ruush iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa labadooduba halkaasii ku soo bandhigay qorshaha xisbiga kulmiye ee ku wajahan hanashada hoggaaminta talada Soomaaliland ee 5 sano ee soo socota iyagoo sharaxay waxqabadka ay xukuumadda kulmiye u qabatay gobolka Sanaag aan waxyaabihii lagu qiimeyn jiray xafladaha waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo waa xaflad saddexda qodobba kulansatay oo saaka markii aan arkay baabuurka waxaan kaga soo degay meel aan kilomitir ka yarayn weeyaan xisbigana wuxuu uu qabtay baa muuqanayo oo horteena yaalla waa xisbi curada sida uu sheegay Caaqil Axmed Dafac curadu wuxuu uga jeedaa mala dhalinyaradu garan mayse waa xisbi shiraba waxa ay labada xisbi ee kaleba qireen Muuse wuxuu naga yaqaanaa dalka iyo dadka mar hadduu labada idinka yaqaano nin dal iyo dad yaqaanuun baa dadiqi kara wax weyn waa xisbi qaangaara waxaynu u baahannahay maalin kasta oo aynu halka kan isugu nimaadno oo olaa doorashadu ay dhacdo inaan sidaa nabadgelyada weliba u sii adkaysaan
وسوي الأم يمسال لي دبكي أو تيسان. عبد الرحمن أحمد يرسل ستارتي في مجال هذا عرقابه.